waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer somaliland meel kasta ay joogaan. walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha, kadibna aynu helo doorasho xor ah oo xalaal ah. taasaynu bilownay 2013-kii. waxaa yaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii November 2017. dhacdooyinka soo qaadan doona waxaa ka mid ah in la xidxidhay mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga Wadani ka tirsan intii ka dambeysay 13-kii November iyo maalintii doorashadu socotay, qaar ka midna guryahooda loogu daatay goor habeenimo ah. arrintaasi waa arrin aanan la aqbali karin oo la qaadan karin. arrintaasi waxay abuuri kartaa xaalad amniga u xulinta. sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa in muwaadiniintaas si degdeg ah xorriyadoodii oo taama loogu soo celiyo. walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee noo qabsoontay 13-kii November waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyay musuqmaasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Soomaaliland. waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdooyinkan. maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Wadani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dib loo geystay iyo hadidaad ama gacan ka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa 12 jir ay codeeyeen. waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka suuqana laga soo xiray, arrintaasoo fulxibo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooda Ilaahay u naxariistee ay codeeyeen. waxaan shacbiga reer Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanan aqbali doonin xaq darro iyo wax sharciga baalmarsan. hase yeeshee, waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. walaalayaal, saad ka warqabtaan waxa dhacay dhib weyn doorashada kadib, waxa daatay dhiig. muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. waxa cusbitaalada Hargeysa iyo Burca jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feeraha rasaasi kaga jirto. waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sidana loo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. ilaahay u naxariistee dadka Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota. taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelinin shacbiga loo adeegsaday. arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaan u saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dib u soo gaadhin shacbiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda. walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacbiga Soomaaliland dhaawac soo gaaro. waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga kulmiye inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan
oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani iyadoo dal ku jiro xaalad xasaasiya. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Somaliland. Sidaa darteed, laynooga baahan yahay degenaanshiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay.